oo deegaanada kale ee Soomaalida aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afkii caasimadda, afkii qoyska iyo afkii guddidaba oo waxa fadhiya guddoomiyahayagii insha Allah bidnaha kariim. Bixaqiiqatan dee maanta geeri baynu u joognaa, geeri keliya maahe, qofkii inoogu qiimaha badnaa ayaa maanta tiisi ay noqotay. Ilaahay waxay nooga baryaynaa sheekheennii iyo hogaamiyaheennii ruuxiga ahaaba inuu ilaahay u naxariisto, ilaahay qabrigiisa u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummaddeenoo dhanba inuu ilaahay sabir iyo naga siiyo beddel kheyr qabana ilaahay noogu beddelo. Xabaalaha mas-uuliyadda naga saaran horta waa mid caama oo dhammaan xabaalahoo dhan dee waxa weeyaan haddaanu nahay deegaanka aanu mas-uulka ka nahay inaanu waa mas-uuliyaddeeda. Kuwanoo keliyana maahay, qaar kaleba way jiraan, kuwa kalena si gaar aanu imika iskaga wada xil saarnaa oo ololihii ugu horreeyey xabaalaha qayb ka mida ayay ahaayeen oo dhammaan xabaalaha degmo kastaa waa la soo nadiifiyey. Ise dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan dee maalin walba innaga intaasoo kun caagudood baynu maalin walba la geeyaa, shaqadaasi mid istaagta maahay, waa mid maalin walba socota. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shaqaalaweynihii dowladda hoose ee ilaa shalay ilaa iyo maanta si nafurnimo leh uga shaqeeyey xabaala baqiic, shirkadii la shaqeysay ee Almisna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxa weeyaan dadku iyaga istiraya cidna may direynin, oo de sheekheenna qof walba qalbigiisa ayay taabatay geeridaasi. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqaalaweynihii dowladda hoose ee hawsha qabtay, ciidamadii amniga iyaguna hawsha sida wanaagsan isugu soo dabariday, khaasatan ciidanka taraafikada iyo booliska. Inta haddaan ka imaado waxa weeyaan xabaalaha mas-uuliyaddii naga saarnayd waxa weeyaan sheekhu sida gaarka isagu hayay shaqaalihii iyo cagafta taalaba, aniga iyo maayarku iyo guud ahaanba dowladda hoose waxaanu isleegnay isla markiiba shaqaalihii uu sheekhu gacanta ku hayay cid kale maanta loo raadin maayo. Shaqaalihii si toosa ayay uga mid noqonayaan shaqaalaweynaha dowladda hoose oo intii iyo inka badanba insha Allah bidnaha kariim waanu rajaynaynaa inay sidaa weligood ugu jiraan oo mas-uuliyadda ay u hayaan. Mar labaadka waxa weeyaan cagaftii dee inoo qudaysay xabaalaha, isla maantaba shan xabaalood bay qooday anoo goobjooga inagooda goobjooga. Waxa weeyaan cagafta iyo baahi kasta oo xabaalaha yaalaba dee baraadooda iyo mas-uuliyadoodaba insha Allah bidnaha kariim tunkaan u ridanaynaa. Intaas ku ekaan maysa haddana dee dad markii horeba sheekha dee culimmadii la shaqaynaysay Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Mahad ayay ka mid ahaayeenna, iyagana guddi gaara waynu samaynaynaa sidaa la tilmaamay oo ku ilaaliya inay shaqadu sidaa iyo si ka wanaagsanba u sii socoto. Bilxaqiiqatanna dee danta guud ee maanta inoo taala dan guud ee dhow maaha, wax hadday waxyaalaan macal mise waxaan isku dayi doonaa inaynu dowladii shicibba iska rabsanno oo aynu iminka badiil meeshan meel lamida degdeg u diyaarsanno. Diyaar baan u nahay dowlad hoose ahaan wixii dan guudeenu hayna inaanu ka dhigno xabaalo. Sheekhu wax wanaagsan oo kheyr badan buu qaban jiray, kheyrarka faraha badan uu qaban jiray waxaa ka mid a inuu ka shaqeeyay danta guud guud ahaan. Markaa sidaa la tilmaamay foundationka iyo jimciyadda la aasaasayna diyaar baanu nahay, qaybna waanu ka ahaan doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Jaamacatul Qur'aanna dee roolkii uu ku lahaa inaynu ku soo darno kii dowladnimana, isagana diyaar baan u nahay. Barnaamij kaloo masaajidkii sheekha ka socon jiray oo isagu hogaamiyey uu ka ahaaba jiray oo barnaamijkii la odhan jiray miskiin kalkaal, kaasina dee waa barnaamij aad u weyn. Intaas 300 oo qoys ugu yaraan ayaa bil kasta raashinkooga aan marnaba ka warwari jirin, kaasina inaynu si guud isagana qorshaha ugu wada darsanno annaguna diyaar baan u nahay. Waxaa jira cilaajka sahan, isagana daasaasiyaashii iyo odayaashii buu ka mid ahaa. Cilaajkaasina dee waxa weeyaan dadkeenna intii maskaxda iyo dhimirka xanuunsanaysay baa iyaguna ku jirta,
baahi meel kasto uu sheekhu ku jiray inaynu dib u weegno ayaa muhiim iyaduna aynu gacanta ku dhigno insha Allah ibn Kariim guddi shaqadii uu qaban jiray sheekhu qabatana in culimada iyo dawladda iyo ganacsatada laga abuuro diyaar baan u nahay ilaahayna waxaan uga barayna sheekhu shaqooyinka uu qaban jiray kulli wada qaban kari mayne inuu ilaahay nagu ilhaamiyo ilaahay na tuso ilaahayna noo saxiro in ducadana aynu ducayno innaguna inuu ilaahay bedel khayr qaba inuu ilaahay dhixdina ka soo saaro oo ilaahay naga soo saaro ayaan rajaynaynaa sheekhu maanta waxa weeyaan de tilmaam cad waxaynu ah waa tamani qofku uu tamaniyayo aaskii sheekhoo kale yaa nasiibkii weeyaan qofka nasiibka helay oo kale ayaa adag marka ilaahay waxaanu ka baraynaa dhammaanteen inuu ilaahay dembigeena dhaafo sheekhana ilaahay dembigiisa dhaafo hawlihii sheekhu qaban jiray ilaahay noo sakhiro kulliga dowlad hoos ahaan afkoogiyana ku hadlaya ugu horeyn martida ka timi gobollada